wasiirka amniga dowladda soomaaliya ayaa tababar u furay saraakiil iyo saraakiil xigeeno ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliyeed, tababarkaas oo kor loogu qaadayo xirfadda saraakiishaasi. Cabdullaahi axmed kulmiye ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya. tababarkan ayaa socon doona muddo 3 bilood ah, laguna baranayo xirfadaha kala duwan ee ciidanka booliiska soomaaliyeed, waxaana loo qabtay saraakiil iyo saraakiil xigeeno ka tirsan qaybaha ciidanka booliiska. wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaana furay tababarkan. maxamed abuukar islow ducaale, wasiirka amniga soomaaliya, ayaa ku dhiirigeliyey saraakiishii tababarka loo furay inay dulqaad badan u muujiyaan tababarka, isla markaana ay ogaadaan in ujeeddada tababarkan loo siinayo ay tahay inay noqdaan kuwa dalka u adeega. maanta indhahayga ku arkay xaqiiqdii in halkan ay ka socdaan tababar kala gedisan, haddii ahaan lahayd CID, tababar loo furayo saldhigyada traafikada, damibaarista, iyo tababaro kale saraakiisha kale. marka waxaa wax lagu farxo ummadda Soomaaliyeed ay ku farxdo in maanta laga guuray garbarartadii, in maanta laga guuray oo loo guuray aqoon. marka aqoontaas waxaan ku ammaanayaa taliyaha booliiska oo hadda isku hooliyey inay dadka ku shaqeeyaan aqoon. marka aqoonta soo kugu ammaanaya taliye. wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale oo ay wehelinayaan taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed sareeye guud bashiir cabdi maxamed ameriko, iyo taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed sareeye guud bashiir maxamed jaamac bashiir goobe, iyo taliye ku-xigeenka ciidanama sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ayaa sidoo kale kormeeray qaybaha kala duwan ee dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee jarnaal kaahiye si ay u kuurgalaan shaqada halkaasi ka socoto. warbixin ay ka dhageysteen saraakiisha ugu sareysa dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee jarnaal kaahiye. sidoo kale waxaan halkan la kulanay, aan ku aragnay in dhalinyaro yaryar oo rag iyo dumar ah ay 2 xidigliyaal iyo xidigliyaal ay soo dhammaysteen tababaro 2 sano, haddana uu taliyaha u furay mar labaad tababar kale oo intas koors ah oo 4-5 maalmood lagu tababaray. marka taliya, arrintaas aad aan kugu ammaanayaa. cabdullaahi axmed kulmiye, warbaahinta qaranka soomaaliyeed, muqdisho.